أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimada aan sidoo meediya waa habeenimo isniin soo galayso qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xub xasaasi ah wasiirka amniga Roble magacaabay oo markii saddexaad laga ciliyay irida madaxtooyada fil Soomaaliya isla markaasina si xun loo baahdilay sida ay sheegayaan warar loo kalsoon yahay waxa markii saddexaad loo diiday wasiirka amniga raisul wasaaraha Roble magacaabay Cabdullaahi Maxamed Nuur in uu isaga iyo ciidankiisa ay gudaha u galaan madaxtooyada fil Soomaaliya wasiirka ayaa la sheegayaa in lagu ciliyay barta control ee elgaabta fil Soomaali laga ilaaliyo ciidanka madaxtooyada ee ku sugan bartaasi ayaa sheegay in aysan haysanin amar oo ciidankiisa kula galo madaxtooyada ama uu u gudbo xafiiska raisul wasaaraha Roble isla markaasina gibi ahaan bay ciliyeen asiga iyo ciidankiisa waxaa jirta oo cabsi xoogan laga qabaa in bartaasi uu ka dhaco iska hor imaad ciidan oo keeni kara dhimasho iyo dhaawac waa markii saddexaad ee wasiirka uu magacaabay Roble laga celiyay halkaasi isla markaasina asigoo doonayay in uu gudaha u galo fil Soomaaliya si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ahay ciidamo kale oo ka mar qaata raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka inay halkaasi xul ku maraan si ay gudaha u galaan dhinaca kale Al-Shabaab oo qaraxyo ku burburisay garoonka diyaaradaha degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo miino ku burburiyeen garoonka diyaaradaha degmada Buuleburte oo dhowaan oo lagu sameeyay dib u dayactir ballaaran isla markaasina mar dhowa xariga laga jari rabay garoonka oo dhismihiisa shalay lasoo gabagabeeyey ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ku xireen qaraxyo nooca miinada ahi waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan qaraxyada ayaa si gaara waxay u burburiyeen qaybta hubinta iyo sidoo kale qaybta sugidda rakaabka diyaaradaha ee garoonka degmada Buuleburte sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday garoonka kadib markii uu dhacay qaraxaasi xoogan inta la xaqiijiyey waxaa qaraxyadani ku dhintay ugu yaraan hal qof halka ay ku dhaawacmeen saddex kale sida ay sheegayaan ilo wareedi loo kulsoon yahay wararka qaar ayaa sheegaya in aysan dhimasho jirin oo keliya dhaawac u jiro sidoo kale waxaa garoonka la burburiyey si wadajir ah uga howlgala ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee AMISOM kuwaasi oo durbaba howlgallo ballaaran ka sameeyey weeraradan qaraxyada ah ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha Buuleburte ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay oo la soo gabagabeeyey dhismaha garoonkaas oo aad u qurxan Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolka Hiiraan ayaa inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqay ku qaada magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka hadda ka hor ayay ahayd garoonka in lagu dhisay meel ummadda Soomaaliyeed ay ku hargalaan ama qoraxda ay ka galaan isla markiina qaraxyo waaweyn ayuu ku xireen oo gebi ahaanba dhulka ayay la simeen qaraxani waa markii labaad oo garoonka dhulka la simo bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo xaaladda dalka iyo arrimaha taagan sida aan la soconno muddo xileedkii baarlamaanka federaalka waxa uu ku ekaa 27-kii Diseembar 2020 halka muddada xilhaynta sharciga ah ee madaxweynaha ay ku ekayd 7-dii Febraayo 2021 haddaba mas-uuliyiintii muddadaas loo dhaariyay in ay dalka hoggaamiyaan waxaa waajib ku ahaa in ay ka shaqeeyaan qorshaha looga guurayo muddo xileedka xiga marka koodu sii dhamaanayo oo ah doorasho sida uu tilmaamayo dastuurka dalka nasiib darro arintaas ma dhicin sababtu sidii ay doontaba ha ahaatee waxaan u ekaanay dal aan lahayn nidaam awood isku dhiib oo aan la jaanqaadi karin dunida maanta iyo dowladnimada casriga ah si kastaba ha ahaatee waxaa la galay dadaallo aan loo kala harin oo dalka looga badbaadinayay in uu galo xaalad hubanti la'aan ah waxaa khalqal galay amnigii waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii dalka waxaa shaki weyn galay saaxiibada Soomaaliya taageera waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku galo xaalad aan la garanaynin meesha ay ku dhamaan doonto hooyo iyo aabba kasta waxay bilaabeen in ay ka fikiraan mustaqbalkii ay caruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska bedeli kara ganacsada kasta waxa uu bilaabay in uu ka walwalo maalgashigii uu muddo dalka ku soo sameynayay rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka ayaa shaki ku yimiday intaas oo dhan waxaa sabab u ah in hoggaamiyeyaasha qaar ay ka goos adeegeen fulinta wixii ummadda Soomaaliyeed ku soo heshiisay oo ay ka mid ahayd maaraynta
دور شوينك حليك الجوركة حال داس جرت أوجد وحن بقادنا يا أضيتني ماذا رئيس الوزراء محمد حسين روبل أو أنت بدن سأي وترس كجرتو كو جهاي مرحلة دي لصور دافي وحاوتا وحاوتا جنا مالدح أو كح والبقاي أو أركيسو قف كتاجن فلنت هشي سيدي لجاري وحو عدي وغرين تيبا إن أنو مرشح أهين وحو كوكو ليستي إنو كهرتو إن مقدشة دي كداتو بشي أبريل إلا صور دافي وحو ماريي حل انت خلافكي قديدي دورشويك سيدوكالي وحو ماري خلافكي قبلك قدو إيه أقدام بينتي خلافكي دورشويك كراسي سومالان إيه هبراعيدي مورانكو كرد شي هادابا وحان سو جيدين إياه دمان أمد سوماليات إن لقرب استاغو دادالة الرئيس الوزارة si aan uga baxno jahwareerka taagan sidoo kale waxaan bogaadinaya madaxda dowlad goboleedyada oo kaalin weyn ka soo qaateen sidii loo soo gaari lahaa meesha maanta la taagan yahay oo ah in ay doorashadii dalka bilaabatay waxaan ugu baaqayaa in ay mas'uuliyadooda gutaan oo aysan doorashooyinka u hakin khilaafka taagan awi faa'iidooyinka nidaamka federaalka ah ayay ka mid tahay in waxa villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelanin Jowhar, Garoowe, Baydhabo, Luusamareeb iyo Kismaayo intaba. Maanta dalku waxa uu leeyahay xukuumad, guddiyo doorasho, iyo xaaladda taagan awgeed golo wada tashi oo marjac u ah markii loo baahdo. nidaamka federaalka awgiis waxaan ka badbaadnay in ay jirto hal meel oo uu dalku ka burburi karo dhammaantii ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay mas'uuliyadda ugu weyn ee xilliga kala guurka adinka ayay idin saaran tahay waana midda amniga oo ay ugu horeyso la dagaalanka cadowga nabadiidka oo lagu yaqaano ka faa'iideysiga marka ay xaaladahan oo kale taagan yihiin midda labaad waa in aad iska hubisaan cidda idin amraysa iyo cidda hawl idin diraysa iyo hawlgalka la idin diraayo waxa uu yahay waxaa si gaar ah u xasuusinayaa taliyayaasha ciidamada in ay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda iyo dana gaar ah ciidanka loo adeegsado oo muwaadiniin aan waxba galabsanin la dhibaateeyo mas'uuliyaddaas waa mid shaqsi ah adiga ayayna dusha ka saaran tahay taliye madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan leeyahay mudane ra'iisul wasaare roble adiga ayaa magacaabay isla adiga ayaa kowdi may noo sheegay inaad ku wareejisay arrimihii doorashada iyo amniga dalka billaah caleyk waa kala noqday hanoo sheegin maanta ilaan caqliga caadiga ah ma aqbali kare mudane shalay ayay ahayd iyadoo doorasho laga hadlayo markii aad ceyrisay ra'iisul wasaarihii hore taasi iyo midda maanta taagan waxay muujinaysaa ugu horreyntiiba in wax doorasho la yiraahdo aysan qorshaha kugu jirin mudane dadka soomaaliyeed maankooda waa ka weyn yahay inay ku qancaan waxa aad leedahay keliya marka ay arkayaan waxa aad samaynayso ugu dambeyntii talada aan siinayo mudane farmaajo iyo saaxiibadiis waa in aysan soomaaliya uga darin haddii aysan soomaaliya ka fikiraynina ugu yaraan mustaqbalkooda ha ka fikiraan hadal jeedinteyda waxaan ku soo gunaanadaya arrinka ikraan tahliil faarax ee taagan maanta qoyska ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta mudane madaxweyne cadaaladda garab istaag waa waxaad u dhaaratay oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u heli waa waajib diini ah
مد دستوري اه مد دميري اه انتبه دميركو حقو الدنقضو مدني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضلاً تليفون كشاشة كاغا موغضا كسو دي رأيقا كو آدن خلاف كو دحيا مدح وينه وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجة اي مدح أدق اي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي إسلام مركز سين الدولة الفيدرال كصوماليا قرق أسارن تاي إن أي قبي أهام ببربرتو فضلاً مغا عاقا هلك آد جوكتا سدح دقيقة كسو كوب رأيقا كدبنا واسو دين دونا هدي وقال إدمو ومهد سنتهين تيم على السيدة ميديا فضلا نالا جوك دقايستو اوغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي لباتة دلك